Raysal wasaare ku xigeenka dalka Turkiga ayaa saaka ka soo degay magaalada Muqdisho. Waxa goor dhaweyd garoonka diyaaradaha aadan cadde ee magaalada Muqdisho ka soo degay wafdi uu hoggaaminayay Raysal wasaare ku xigeenka dalka Turkiga. Wafdigan waxa garoonka diyaaradaha aadan cadde ku soo dhaweeyay Raysal wasaare ku xigeenka Soomaaliya Mahdi Axmed Guuleed, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dawladda Soomaaliya. Waxaa la filayaa in Raysal wasaare ku xigeenka dalka Turkiga iyo wafdiga la socda in ay la kulmaan madaxda sare ee dalka ayna kala hadlaan xiriirka labada dowladood iyo sidii ay dowladda Turkigu gacan uga geysan lahayd abaaraha ka jira Soomaaliya. Ujeeddada socdaalka Raysal wasaaraha Turkiga uu ku yimid magaalada Muqdisho ayaa salka ku haysa in uu u kuurgalo abaaraha ka jira Soomaaliya iyo sida ay dowladda Turkigu u kordhin lahayd hawlaha loogu gurmanayo dadka ay abaaruhu saameeyeen.